Magari te cava che dai per vedere. Mi chi te cava un cammino di un genere. Ehi, di. Ho due sedi, sono bahai. Ho sacchi nel deria. Ho una magraia che si è diraia. Ho una sacchia إنا لله وإنا إليه راجعون. دقيقة كهر مقالدة مقشو وحاكو قيريودي وغاسك بيش حواد لي اي هوية كترسن وغاس حسن وغاس خليف وغاس روبلي وغاس كي لباتنات اي بيش اسي اي يلتو وانا وغاسك كليا اللي سكور رعسن يهي اي بيش اسي اي ليد هاي marka loo eego beelaha kale ee Soomaaliyeed oo isqabqabsi iyo muran uu ka dhex jiro saldanada ugaasnimada ama saldanada hoggaaminta reerahooda beelaha farkuturiska ee Soomaaliyeed ayuu ka mid yahay ama wax khilaaf ah ka jirin xilkiisa ugaasnimo dabeecad kor ayuu ku geeriyooday magaalada Muqdisho iyadoona la soo warinayo inuu u geeriyooday cudurka halista ah ee cudurka coronavirus. Dad badan oo caan ah ayuu ku dilay Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho oo baryahan dambe uu laba kacleyn laba jibaaran ku dhuftay iyadoona ay wada ogtihiin in dad badan oo caan ah ay ku geeriyoodeen magaalada Muqdisho ay ugu dambeysay fanaanadii caanka ahayd Nakuma ugaasiyo ayaa ku dhintay magaalada Muqdisho Nabadoono tacsida baraha bulshada ayaa aad u badan Sheikh Nuruddin Iraad iyo Shumur Baruud Gurxan ayaa ka mid ah dadka u geeriyooday cudurka COVID-19 maalmihii la soo dhaafay. Intaasi waa inta kaliya ee bulshadu ay taqaanto, laakiin waxaa ka badan aysan bulshada aqoonin dad aad u fara badan oo maalin kasta u geeriyoonaya magaalada Muqdisho. Dhibaatada kale ee magaalada Muqdisho soo wajahda ayaa in dhibaato ay ku dhacday shirkaddii oxygen-ka soo saari jirtay ee loogu talagalay inay dadka ku neefsadaan, taasi oo noqotay shirkad fadhiid ah. Iyadoona maanta mar labaad dib loo kacshay shirkadaasi, taasina ay sababtay in neef la'aan ama oksijiin la'aan ay dad badan u geeriyoodaan isbitaalka Martini ee gudaha magaalada Muqdisho cudurka coronavirus. Ugaaskan ayaa saldanada la wareegay 2016 magaaladaasi beledweyne, asaguna ugaaskii hore ee geeriyooday walaalkiis ahaa kala wareegay saldanada. Beeshaasi ayaa u qaabaysan qaab ah inaan reer ka mid ah reerahaasi oo loo yaqaan reer ugaas aan ugu qabsan karin saldanada, iyakoona hogaaminta ciddaasi ay iska dhexlayaan. Ugaaska geeriyooda ayaa ahaa aqoonyahan kasoo shaqeeyey meelo badan oo ay ka mid tahay dekedda Berbera xilligii dowladdii Maxamed Siyaab Barre. Sidoo kale wuxuu ahaa ugaasidii soo maray beesha Xawaadle ee inta badan lugaha kula jiray ama faraha kula jiray arrimaha siyaasadda, iyadoona ay dad badani ay iskula dhaceen uu ka mid ahaa madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, haatanna uu aad uga soo horjeeday dhisidda maamulka Hir Shabeelle. Ugaasasanna ayaa kaga duwanaa ugaasyada kale ee Soomaaliyeed, inkastoo uu labisan jiray dhaqankiisii hore ee caadiga ahaa sida aysan u labisan ugaasyada asagana uu la mid ahaa oo kale dad shacab ah oo aan laga dareemaynin inuu ahaa ugaas, taasi oona ka mid ah qayb ka mid ah tawaaducnimadiisa. Ugaaskan ayaa ka mid ahaa ugaasyada Soomaaliyeed ee farkuturiska ah ee aan buuq ka jirin saldanadooda, wuxuuna ka mid ahaa beelaha ku caanka ah qaabka saldanada ama ugaasnimada. Marka laga soo tago marka la fiiriyo cayraade beelaha dega koonfurta Soomaaliya oo dhibaato xooggan ka jirto, isqaqabsina xooggan uu ka jiro cidda dhexlaysa sardanada marka uu geeriyoodo ugaas ka mid ah ugaasyadaasi. Allah u naxariista ayaan leenahay ugaas Xasan, ugaas Khaliif, ugaas Roble. Waxa uu ahaa ugaaska beesha Xawaadle, waxaanu ku geeriyooday daqiiqada ka hor magaalada Muqdisho. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'uun.